gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe ayaa maanta kormeer shaqo waxa uu ku sameeyey xafiisyada qaar ka mida gudiyada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka gudoomiyaha ayaa u koorgalay shaqada ka socota xafiisyada gudiyada golaha shacabka kuwaasoo ku howlan korjoogteynta hay-adaha dowladda iyo sida ay u socdaan kulamada gudyada golaha shacabka waxa uuna gudoomiyuhu ku dhiirigeliyey xildhibaanada golaha shacabka inay ilaaliyaan joogitaanka kulamada golaha mudane sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa bogaadiyey gudyada shaqooyinka baaxadda leh wada oo ay ka mid yihiin la xisaabtanka iyo korjoogteynta hayadaha dowladda waxauuna gudoomiyaha golaha shacabka gudyada maanta sida gaarka oo u kormeeray xafiisyadooda kamid a guddiga arrimaha bulshada ee golaha shacabka guddiga gaadiidka tamarta iyo garoomada diyaaradaha guddiga arrimaha gudaha iyo yu amniga iyo sidoo kale guddiga difaaca ibraahim gudle isxaaq raadio telefishinka qaranka soomaaliyeed xarunta villa hargeysa muqdisho